ويفضوضها. بسم الله الرحمن الرحيم. لا بس بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا وعلى سيدنا محمد. هورتا وحنا الى هذا قرن مايا وحنا مدحوينو يريد كا كودا مرقها مدحوينو وحيو ما انت يريدو هل كان كيري وحدا امدو صعب كا وقوتو انتا كودا مرقها تتابعها ما انت مالين كوميشن اللقا هالله مشاعين اللقا هالله مالين قرن مهي وحيو مدحوينو يريد قرن مدى دلك دفاعي اينا نكو دفاعنا وناك جوكس نوما ما انتنا لقد بونا لكن دا وحنا اركيا هذا لذا هل كان انكم مغلي wax kala anigu ma arkay waa urrada la furun ba laga qeylinayaa ba leh laakiin umadu waxay u baahnaayd ba loo furay doonaysa ba loo furay urradii umadu doonaysay ay rabtay ba loo furay ku hore jiraana waxay ka qeylinayaan qeylada badan keenayaan waa inta waxaan leeyahay on anigu hadalka ku soo koobaya saaxiibkay intuu yiri dad dib u raaci maaye hadal haynta waa xun maanta in wax kala la yiraahdo kelmadii madaxweynuhu yiri hadal haynta waa xun in dee wax kale maanta la yiraahdo madaxweynaha maanta inaynu qarannimada ku ag joogsanno inaynu ku hambalyayno inaynu ururadu furay u soo dhaweyno labadaa wax ka weynoo jira anigu ma qabo haddii gobol iyo degmiye laga hadlayay maanta maalintii gobol iyo degmo maahee dee xuseen isagaaba wasiiru ahaa dowladdii hore u sheegaya hadduu gobolkiisa degmadiisa wax ka qabanayo isagaaba wasiir ka ahaa dowladdii hore marka intaa la qabanayay muxuu qabanayay marka intaa la sameynayay wasiir baaba u ahaayo gobolku ka soo jeeday muxuu qabanayay maanta markuu madaxweynuhu sheego wax dalka dan u ah ummadda dan u ah wanaagsan dee gobolkaygii waxba lagama qaban maanta inaga cuntabi mayso ma soconaysa baan leeyahay madaxweynaha aynu ku hambalyayno qarannimada aynu ku ag joogsanno ururadii dalka waa loo furayaa oo madaxweynuhu waa kaa sheegay nin walaba diyaar garow asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh xildhi baan waxaad ahayd guddoomiyihii guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada soomaaliya xisbiyada mucaaradka ay farta halka ku gudaano waa guddigaada adugaad guddoomiyaha ka ahayd qalooci ilaa maalinkaasi ay tirsanayeen xisbiyada mucaaradka ee ahaa inaad ku sii deysay xubno xisbiyahana weli wuu taagan yahay